تعالى وبركاته وان سلامي إذا هانتين با رنتي مانتا وحا قاردي قدهان برشدي عن كلاهين يهمي عن كلاهين مهمة دا صحافة دا عن كبلا عمرك هراء إن شاء الله وحا قلن جبين يردن يربضن وانا قا صحاب تيدا وانا نوغو كم دهي لان يربضن ووقت سوا دا قادني لان يربضن ورنتي عن سلاسوا مرين ورولوك لقديسن كوا عدك حلي كليل حلي قبو iyachowey kara gadisanba runtii farxad bay ii tahay maanta in aan waqti la qaato dhalinyaradeeda xalfada quruxda badan aan dhigano oo aan ku maamulsan qaljaminta insha Allah rajaynayno in toddobaadada soo socota ay ka qaybsanto kulliyada barashada culuumta saxaafada ee ka runtii waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsanahay halka waxaan uga mahadcelinayaa maamulkayga kulliyada oo aan kala qaad qaadaynin ardadayda iyo dhamaanba gudida agaasimayaalka xalfadan soo agaasimay oo kamid yahay saaxiibkay aadan iyo saaxiibkay mahad iyo walaashay fartuun ee walaashay hooda iyo dhamaanba dhalinyarada kale ee ka qayb qaadatay qaban qaabada iyo wariyamoono uga soo ka maqnayn ee run ahaantii aad iyo aad maalka u mahadcelinayaa sidoo kale halka uga mahadcelinayaa saaxiibkay Cusmaan aan ka hadda kaamarada ka duubaya ee runtii intaas mahadcelintii ahayd waxaan rabaa inaan la hadlo guud ahaanba dhalinyarada ardada walaalahaya oo halkan joogiyo kuwan jooginba waxaan rabaa kulli arugu oday dhirigeliyaa baan ahay waxaan rabaa inaan dhirigelino ogon minita inaan halkan ka soo jeediyo qof walba rajureeyay qofal baa hamiga nolosha kale yaa ruux walba wax rabaa inuu hormar gaaro insha Allah waxaan horta leeyahay qofal baa ilaahay hamigiisa iyo riyadiisa iyo rajadiisa baa hormeeyo ee taa ka soo koow ee dhalinyaradeeda waxaan ku dhiirigelinayaa maadaama aad barateen saxaafadii maadaama aad noloshiini hamigaad kala haydeen maanta uu soo dhow yahay inaad ugu adeegtaan bulshadiina si xagar liya deegaankeena ama deegaanka Soomaalida waan ognahay hadda kormeysan jirin kulliyad lagu barto culuumta saxaafada waa kulliyadii koobaad ee laga aasaaso dalka iyo deegaankaba taasina farxad iyo dhiirigelin bay nootahay dhalinyarada dhamaantood waxaan rajaynayaa inay noqdaan saxafiyiin ku hadli doona codka shacabka saxafiyiin u adeegi doona bulshadooda saxafiyiin isku xiri doona bulshada siyaasiyiinta bulshada iyo dawladda saxafiyiin u dhaxayntooda bulshada iyo dawladda saxafiyiin ka hadli doona danaha shacabka inay noqon doonin saxafiyiin cadaqaatayaala middaasi kolley waxaan filayaa waa rajooyin kala gadisan dhalinyarada leeyihiin waana sababta ku dhalisay 23 yaraanta dhalinyaro waxa jiray ku haminay inay mar unay ka mid dhaliyaan waxaan leeyahay hamigaad nolosha kala haydeen maanta ugu dhow inaad gaadheen alxamdulillaah aniga mid kow ka aha dhammaan asxaabtayda baa ku jirta hamigii aan lahayn qayb ka mid aan maanta rumaynay taasa runtii farxad bay nootahay deegaanka farxad u tahay dalkay farxad u tahay waayo waa waqtigii ugu horeysay ee la helo dhalinyaro saxaafada baratay oo maanta dee u soo kacaysa deegaanka midaasna runtii waa mid aad loogu farxo waxaan leeyahay haddii ku dhiirigelinaya dhamaantiina dhalinyarada raba inay bartaan culuumta saxaafada inay goobaha lagu bartay maadaan oo ka tahay college-keena markii koobaad halka laga furay tahay inay dhalinyarada hadda baratay ay bulshadooda saaru sheegaba si hagar leh ugu adeeg cilmiga aad baranayso haw baranin kaliyatan wax ku cunto ee u baro inaad wax ku xaqtaa dunida waxaan ku soo kordhiso bal ha waxaan kaga tagay dunka la dhaw waxa soo hebel ka tagay saxafi baan ahaa kamera soo fadhiisan jiray shaashad ba fadhi jiray waxaas ma shaqeynayso nolol waana dunida waxaan ku soo biirsaa dadka waa inaad waxaan u qabataa waan ku sii dheeraaday waxaan filayaa hadda waqtigeena uu gaaray waqtigu inkastoo ugu yara waxaan jeclaan lahayn aad aan idiisii dhiirigeliyo runtii aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaanba asxaabteeda kuwa YouTube channel-kaaga ku xiran kuwa TikTok-teeda ku xiran iyo dhammaanba saaxiibadayda kasoo qayb qaatay hadda barnaamijkan oo maanta lagu maamusayo xalfadana lagu qabtay dhalinyaradan annagu oo soo agaasimeen guddi kamid ama dhalinyaro anaga naga mid ah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.